waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha la wadaago in aan dadka dhibaatadu ku dhacday ilaa hadda wax la taaban karo dhiig joojina aanay cidnaba kala kulmin. International community, walaa xukuumad, walaa cid caadiya oo wax aliyaale wax dhiig joojina ama lacag ha ahaato ama raashinkaa dumarku soo karinayaane dadka la siinaya askarta la siinaya ha ahaato wax aliyaale wax dhiig joojina oo dadkaa maanta loo riliis gareeyey aanay jirin, oo salaada subax inta halkaa yimaadaan 10 subaxnimo ka caraaba iyagoo wax aliyaale waxay sitaan aanay jirin. Halkanu waa suuqii waaheen ee 4-dii bishii 4-aad uu dabku ka dhacay oo uu noogu soo booqday murashax Dr. Cabdiraxmaan Ciiro iyo madaxda kala duwan ee xisbiga Wadani. In halkan haddii aan warbixinteeda in yar ka hadlo, malaha waaba igu qaladooda waxaa jooga Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cukuso oo halkan ahaa nimankii dhigaha ahaa ee tacabka badani kaga jiray, laakiin iga raalli ahaada intaa yar uu gubtun baan ka warramayaa in meeshan waxa ku barakacay sidaa uu Cabdirasaaq wey waa sheegay 7-iyo-30-kaa kun waxa ka badan tirada ku barakacday ee subaxaa saaka ah aan waxba hayne suuqan ku xidhnayd tiradoodu waa ilaa 385,000 intii aanu hayno annagu ama family ha ku xidhnaado ama dadka halkan ha ku xidhnaadee. Waxaa kaloo Cabdirasaaq iloobay waxaa jira iyaguna guddida kalluumaysatada oo wax aliyaalo wixii kalluun ahaa guddidoodiibaa joogto iyaduna habeenkaa caawaa meel aliyaalo meel ay wax dhigto aan hayninoo ilaa shalay ilaa maanta iyaguna noo imanayay. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha la wadaago in aan dadka dhibaatadu ku dhacday ilaa hadda wax la taaban karo dhiig joojina aanay cidnaba kala kulmin. International community, walaa xukuumad, walaa cid caadiya oo wax aliyaale wax dhiig joojina ama lacag ha ahaato ama raashinkaa dumarku soo karinayaane dadka la siinaya askarta la siinaya ha ahaato wax aliyaale wax dhiig joojina oo dadkaa maanta loo riliis gareeyey aanay jirin, oo meheradahoodii ka xidhan yihiin, oo salaada subax inta halkaa yimaadaan 10 subaxnimo ka caraaba iyagoo wax aliyaale waxay sitaan aanay jirin. ilaahay mahadii haddana dadkeennu waa isu baarasaytiisam oo intaa iyaga ayaa waxisa siinaya oo haddana dhibaatada dadkaa dhibaatada intaa laegi soo gaadhay ma dareemaysid in ay maanta wax ku dhaceen. Waa iimaankii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa mudana musharax, waxaanu kuu sheegaynaa meeshan waxay u baahan tahay gacan saxa. Asalaamu calaykum.